سوالك است اي جوغان اي غشي وركيسن صدقه دلي واي انغا هانو لو سو غعيو ما ما قال واتنا انغا نو وانو جيدين حالداين من ارقتو ددك اوردايا يا ددك خوغ له اي ارقتا مغالدان انغا كو ديواتيسن انغا كو رفاتسن وحنا لو اوودو مانتا هي ادها كاراي ديوين راشين اي ديوين waxa way horta mahad ila iskale ayagan ilaaba u qadaray anagan ilaaba noo qadaray wax kastana qadar ala ka hormadhaan ee waxaan ka codsanayaa in dadkan bugta badi baay badan wal isku naca marka la yahay walaalaha Soomaaliyeed way maalin kasta macabasho mu ku jiri karaan af oo masakin waaba haysinin hanuunsan baahada gaarkana hayso waa qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku dhaqan Muqdisho kuwaas oo la daala dhacaya xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah waxa ayna doonayaan inay helaan waxyaabihii ay ku moodi lahaayeen bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo qura ay inaga xigaan maadaama dadka intooda kale ay Ilaahay wax siiyay si weyn ay isugu diyaarinayaan bisha Ramadaan qoysaskan baahiyaha gaarka ah qabo oo isugu jira haween iyo rag ayaa cod dheer ku dalbaday inay helaan gargaar bini'aadinimo dawladda Soomaaliyeed ma noo jeedo in dhool waa in dhan qabto dawladda mana aragto dadka ordaaya iyo dadka xoog leh ayay aragtaa magaaladan anaga ku dhiwaateysan anaga ku rafaadsan waxna loo awoodo maanta hay'adaha kaaray dhiwooyin raashin ay dhiwooyin lafay dhiwooyin oo lacag ku soo dhacaan weliga inaan u helin intaasoo dawladda ayaa waddankan soo martay hormaaja soo maray xasan sheekh maxamuud laba jeer soo maray kulligood waa wada dawladda aan dhan lahaynin aan maanta ma dhihi karo dawladda in dhay leedahay runtii dadka ordaa ayay aragtaa dadkan masaakiinta ma aragto waa rafaadsanahay waa dhiwaateysanahay walaashayna qaali aan maanta qaraanska noo soo qaban qaatsay iidana kheyr allah siiyo idaacadda anaga laakiin waxuna lagu sii waxna loo awoodo ma laha guddoomiyaha gobolka wanaadir waa kana ehelow yuusuf maaldhan waa qaana aan uga ciise yuusuf wadaale hadduu noo jeedo oo indhi qabo hana soo arko waa godannahay waqol waa ka godannahay runtii oo isku koox ah oo qaan magaalada ka dawarsada anaga haddaan maanta ma dawarsana alxamdulilah walaasheena maanta qaali aan casuuntay ee inta nagu casuuntay ee maanta dalkii dibadda dadka joogaan hil wala keysan oo ramadaan soo dhow waxaan haysan walaha afar maalmood ayaa ka dhiman maasha allah ilaahay cumrigaas allahna siiyo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaana hana caawiyaano anaga ma shaqaysan karna lugu ma qabna gacan ma qabna ciyaal aan ugu xariira ani aa ii jeediin sideed caruur aan leeyahay alxamdulilah ma aragta ilaahay u joogaane dugsi iga rawaan iskuule iga rawaan guri kiri boqol doolar aan deganahay ma awood alxamdulilah ummaddan walaalahaygan ku dhex jira subaxdii laba iyo tobankan waxaa laba iyo tobankan inuu ahaadaa mar waa soo helaa mar waa waayaa alxamdulilah ummadda soomaaliya meel kasta ay joogaan ee gushi barakeysan sadaqada la dhihi waayay annaga hanu lagu soo gaciyo maama qaali waatana annagan waa noo jeedin xaaladayn waxa waay horta mahad ilaah iskale ayagan ilaah baa u qadaray annagan ilaah baa noo qadaray wax kastana qadar alla ka hormadhacaan waxaan ka codsanayaa in dadkan bugta badi baay badan waa la isku naca marka la yahay walaalaha Soomaaliyeed waay maalin kasta macabasho ma ku jiri karaan waxaan codsanayaa inay maareyso dowladda federaalka dadkan ay u qabato maxay ahayd dadka shaqaalaha dowladda saaka ma yaro xildhibaanada ma yaro madaxda ma yaro waxa waay madaxda iyo xildhibaanada iyo qofka soo shaqeeyaba nolol macaan uu ku nool yahay walaalaha Soomaaliyeed wuxuu u baahan yihiin nolosha maanta aanaga aa idinka ku nooshiin ayay u baahan yihiin marka waxaan lahay dadkan waa dad cuuriyaan oo indhool ah in loo jaro hal doolar dadka shaqaynayo madaxweynaha markuu iska bilaabo asiga madaxda ugu sarreysa markay iska bilaabaan walaalaha kalena way iska bilaabi karaan soomaali way iscaawisaa laakiin waxay u baahan tahay wax u bandhigo iyo wax gaarsiiyo waxaan ka codsanayaa dowladda inay dadkan aada u caawiso inuu guddoomiyaha gobolka baraamir guddoomiyaha gobolka baraandir uu barnaamijkan aada u dheereeyo oona ka seexanin uu u soo diro xog uu baaritaan dheeraad u sameeyo oo dadkan la soo tirkoobo oo dadkan loo sameeyo hal doolar looga jaro dadka shaqaynaya way ogol yihiin saaka qof diidaya male anigaana ugu horreeya anuu shaqaynin haddii hal doolar bisha sadaqaysa la yidho waa sadaqaysan karaasaa waa isoo gashaa ilaaha maadis kale isoo geliya laakiin walaalayn way fadhiyaan madax ma raadi karaan annagii lugaha lahayn oo aqliga lahayn oo kuwa aqoonta leh ayaa saaka madax waayeen inay meel ay ugu tagaan kuwaana waa dareemi kartaa waa dad iska guri iska fadhiyo marka waxaan codsanayaa inay dadkan codkooda meel dheer u gaaro ee madaxdu ka soo jawaabto ee culimadu ka soo jawaabto ee ganacsatada ku soo jawaabto cid kasta oo muslimna cid ay mas-uuliyad ka saaran tahay male soomaali iyo qof kasta oo muslimna ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay inaan saacidiin dowladdana waxaa mas-uuliyad ka saaran inay saaka u jarto dadkaas laba doolar ama hal doolar wixii ay awoodo inay uga jarto shaqaalaha dowladda in hal doolar laga jaro ee dadkan maxay loogu shubo maxay akoomo loo sameeyo saaka konton doolar qofka hadduu helo wuxuu awoodaa inuu caano ku gato wuxuu awoodaa inuu maanta raashin ku gato wax kasta awoodaa laakiin marka eberkee ku dhaantaa soomaa
meel mar ay ku dhanta waxaan ka codsanayaa mideeda la waxa jirto caafimaad darro jirto waxaan arkay dad macaanaha bukaan ah waan soo tirkoobay dad bukaanaha ku jiro istaalada magaalada muqdisho waxaan ka codsanayaa inay dadkan bukaanka ah ay u sameeyaan caafimaad maadaama bil rabadan ay soo socoto inay ku sadaqaystaan baaritaanka ma haystaan mana awoodaan waxaan arkay dad bukaan ah waxna aanu awoodin aniga waxaan ahay walaal Soomaaliyeed ee iska dhaxgalay bulshadaas ee soo ogaaday waxaan maxay wuxuu Ilaahay qadarinna ma sameyn karo Ilaahay baa isoo diray inaan dadkan aado aan soo fiiriyo anoo waliba dan yar oo waxba haysan inaan iskaga tago aan soo tirkoobo aan baaro caafimaadadu ee la xanuunsado waxaan ka codsanahay saalada magaalada Muqdisho inay dadka caawiyaan cid kasta wax ku sadaqaysanayso inay cidaacadaha igala soo xiriirto inay lambaradeeda igala soo xiriirto istaaladan waxa isku dayaa bisha Ramadaan inaan tirkoob aynaan warqado aan u geeyo oo maxay caafimaadkooda ah wixii ay ka qaadan karaan dadkaas ay u qaban karaan af oo masakiin waaba haysinin hanuunsan baahada gaarkana hayso ilmo aqoon ah haysano magaalada aan ku dhex jirno oo ku rafaasan ku dhawaataysan inaan soo aawsin walaalahay Soomaaliyeed dalkii dibadda joogtay madaxweynaha agaasimaha intii magaalada ka nooshay inaan soo aawiyana rabnaa gacanta qabtaan insha Allah.